بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعشر كل بعض كسب سنة تحانه أحكامta salaada oo aynu maanta kaga hadlayno haddii uu sahwi dhaco salaada oo khalkhal inaga galo sidii loo sixi lahaa khaas ahaan dadka soo daaha sidii ay u saxan lahaayeen haddii sahwi dhaco salaada taasoo aad moodo arrin dadka in badan oo kamida ka qarsoon sida u saxan lahaayeen haddii sahwi dhaco aad moodobana in markii uu sahwi dhaco qof waliba wixii ay la noqoto uun samaynayo oo ah arrin ay marka dambe ee dabeetana dadka weydiinayaan oo odhanayaan sidaasaan sameeyey ma saxba bal marka hore horta sujuuda sahwiga wuxuu ilaahay ugu talagalay in lagu saxo sunanka salaada dadkuna waxaad moodaa in haddiiba uu wax ka qaldamaan salaadooda inay u haystaan laba sujuudood oo sujuudu sahwigii inay saxayaan wixii khalkhal ah ee ka gala salaada balse waxaa dadka ka qarsoon inay jiraan arkaanta salaada oo aanay sixin haba yaraatee sujuuda sahwigu maanta waqti uma hayno laakiin mar dambaynu ka hadlaya waxway arkaanta salaada oo sida culimada badankoodu qabaan ah 14 rukun sujuuda sahwigu haba yaraatee ma saxayo waa laba midun rakcadii khalkhalkaasi galay ama sahwigaasi galay inaad ku celiso qaarkoodna arkaanta qaar ka mid ahna waxa weeye haddaad maalan ilowdo ama aad ka tagto in ay waajib tahay in salaadii oo dhan lagu celiyo ay tahayna arrin inala gudboon inaynu dhammaan baranno waayo haddii aanay arkaantaadii mid ka midihii uu qaldan yahay salaadaadii sax maaha sujuuda sahwiguna sixi maayo waa arrin muhiim ah loo baahan yahay in dadku ogaado maanta waqti uma hayno mar dambaynu taa ka hadli doonaa balse sujuuda sahwiga waxaa loogu talagalay in wixii sunan ah ee ziyaada ah arkaan salaada wixii ku ziyaada ah nuqsaan ah ama shaki ah ee sunanka salaada ka mid ah oo aanay arkaanti ku jirin in lagu saxo ilaahay ugu talagalay ficlan wa qawlan wixii ficil ah iyo qowl ah ee sunanka salaada ka mid ah ee lagu daro ama laga tago ama shaki galo sida 3 ragcadood baan tukaday mise 4 ragcadood ayaan tukaday sujuuda sahwigi markay timaado ee sunankii salaada ahaa waa laba nooc weey in la sujuudo tasliimta ka hor intaan la salaamo naqsan ka hor iyo in la sujuudo salaanta marka la salaamo naqsado dabadeed waxaynu nidhi waxa uu saxayaa sujuuda sahwigu wixii ziyaada ah nuqsaan ah ama shaki ah haddii ay ziyaado ku dhacdo salaadii oo aan 5 ragcadood tukado waxa weeye sida culimada badankoodu ay qabaan in aan sujuudo salaamo naqsiga ka bacdi markan salaada ka baxo ayaan labadii sujuudood ee sujuuda sahwiga samaynaya sidii ku dhacday rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidka laga soo wariyay ibnu mas'uud radiyallahu anhu ardaa inuu yiri maalin maalmaha kamida ayaa salaad 4 ragcadood ayuu nabigu 5 tukiyay dabeetana markuu ka baxay ayaa waxa la yiri rasuulkii allah salaadii ma waxba lagu daray wuxuu yiri wama daak aw wama dalik waxa yiraahdan sallayta 5 shamba tukatay rasuulkii allah dabeetana intuu qiblada u jeestay ayuu laba sujuudood sameeyay
dabeetana wuu salaamo naqsaday xadiidkaa saxiixa sidaasuu inoogu sheegay rasuulku ee laga soo wariyey cabdullaahi bnu mascuud radia allaahu canhu ardaa sidoo kale haddii uu qofku wax dheeraad ah oo aan salaada ka mid ahayn ku daro oo ziyaado ah oo qowl ah waxa weeye iyadana sujuuddii wuxuu samaynayaa markuu salaamo naqsado dabadeed weeye haddiise uu qofku wax ka tago oo isaga oo 4 ragcadood doonaya inuu tukado markuu 3 tukado salaamo naqsado habadii labaad buu samaynayaa laakiin salaamo naqsiga ka hor ayuu sujuudayaa hadduu salaada dhexdeeda qofku xasuustana sidoo kale waa qabla salaam ayaa sujuuda sahwigii la samaynayaa sidoo kale haddii uu qofku ka shakiyo ma 3 baa tukatay mise 4 wuxuu ku salaynayaa salaadiisii tirada yar ka bacdina wuu dhammaysanayaa intaanu salaamo naqsan ka hor ayuu qofkaas sujuuda sahwigii samaynayaa waxaynu isweydiinaynaa haddayba dhacdo anigoo tukanaya oo aan taxiyaadkii dhexe ilaabo markan ragcaddii afraad tukanayeyna mid shanaad ku ziyaadiyo anigoon u kasayn labadaba midna waan ka tegey oo nuqsaan baan sameeyey 5 ragcadoodna waan tukaday iyadoo sahwiga tahay oo waxbaan ku daray maxaan samaynayaa markaa ma 2 sujuudood oo kaliya igaga filan mise qaladkii aan sameeyeyba waa inaan 2 sujuudood oo sujuuda sahwiga ku saxo culimadu waxay yidhaahdeen habad hal mar oo macnihii 2 sujuudood ayaa kaa kafeeya 2 qalad 3 qalad iyo wixii aad samayso ee ah sunanka salaada aan ku celiyo midkaasi sunanka salaada aanay arkaanta ku jirin sidaas darteed waxa weeye 2 sujuudood baa kafeynaya qalad iyo wixii ka badanba siday culimadu yiraahdeen waaya hadii ay dhacdo in aan soo daahay waana inagu badantay oo bani aadam baynu nahay oo adduunyadiiba ay najiidatay sidaynu hore u soo sheegnay waxa waajib ah waxaan leeyahay waxa haboon in aanu raggu salaada takbiiratul ihraam inaanay dhaafinba fadliga ku jira darti iyo safka hor uu tukanayo qofku iyo inta uu salaada sugayo alxamdulillah horeynu uga soo hadalay xalaqadii hore marka qofka inuu marka horeba aanay salaadu dhaafin oo lagu dadaalo in masjidka lagu jiro aadaanka ka hor siduu salafuna saalix samayn jiray ee qaarkood laga soo wariyey 20 sanadood inaanu muadinku adinimin ilaa iyaga oo gudaha ku jira masjidka gudihiisa mooyee balse markaynu soo daahno hadday dhacdo in uu imaamkii aan soo daahay sameeyo qalad sunno ah oo salaada ah ama uu sahwiyo waan ogahay oo markuu dee sujuudo waan fahmayaa inuu qalad dhacay waanaan la joogay oo qaladkii waan ogaa marka waan la sujuudayaa imaamka su-aashu waxay tahay markan salaadaydii dhammaysto ma sujuuddii aan imaamka la sujuuday ayaa igu filan mise waa inaan mar labaad sujuudo haddii ay ahayd salaad maxay ahayd sujuud ama ha ka horeyso ama ha ka dambayso salaanta dabadeed iyo horteed ha ahaatee miyaan mid labaad samaynayaa dadku haddaad u fiirsato wuxuu samaynayaa ama wuu sujuudaya ama ma sujuudayo laakiin marka ay salaadii dhammaato ayuu dadku u malaynayo inay fahamsan yihiin salaada u tegaya odhanaya saasaan sameeyey ma sax baa mise waan qaldanahay miyaan ku celiyaa salaadii ma ragcaddii baan ku celiyaa su-aalahaasaa dhacaya waxa weeye culimmada badankoodu jamhuur alculamaa waxay yidhaahdeen markii aad la sujuuday imaamka waxaad ula sujuudaysa waxa lagugu amray inaad imaamka raacdo inamaa jucila alimaamu liyu'tama bih ilaahay wuxuu inooga dhigay imaamka wax laga dhigay siduu rasuulku yidhi
in la raaco marka wad raacaysaa kama hari kartid haddaad ka hadhana salaadaadii way buraysaa laakiin sujuuda sahwiga maxallu sujuuda sahwi waxa weeye aakhir salaa waa salaada inteeda waa salaada dhammaadkeeda weeye ama ha ka horeeya ama ha ka dambeeya tasliimta marka sidaa darteed iyadoo la sujuuday imaamkii mar labaadna waad sujuudaysaa waaya haddii ay dhacdo waa su-aasha kale in aan salaadii ka soo daahay ragcaddii u dambeysay baan maalan soo gaadhay imaamkii wuu sahwiyey anigoon joogin war uma hayo ya markii uu imaamkii salaadii dhammaystay intaanu salaamo naqsan maalan ayuu sujuuda sahwi sameeyey aniguna war uma hayo wax dhacay mayaan la sujuudayaa imaamka mise waan istaagayaa oo salaadayda intii hadhay ayaan tukanayaa waa mide waad la sujuudaysaa hadday salaada ka hor tahay dee ma ka hari kartid sidaynu hore usoo sheegnay oo imaamka raaca baa la yidhi laakiin haddii ay tahay in imaamkii markaan aniga istaagay badanaana dadku mar allaala markuu imaamku salaamu calaykum yidhaahdo wixii soo daahay markiiba way istaagayaan anigoo salaadaydii isu taagay inaan dhammaystirto ayaa imaamkii ayuu imaamkii yidhi allaahu akbar oo wuu sujuuday sujuuda sahwi wuu sujuuday maxaan samaynayaa salaadayda miyaan iska sii wadanayaa mise dub baan u noqonayaa oo imaamkii baan la sujuudayaa maxaan samaynayaa waa la mid weeye dadkay ku dhacaysaa dadkiina waxay doonaan ay la noqotunbay samaynayaan hadhowna way su-aalayaan laakiin haddii uu qof yidhaahdo salaad baan dhigayaa oo masaajidada la yidhaahdo duruus salaada lagu baranayo ayaa laga dhigayaa inta dad salaada u fadhiisanaysa ee baranaysa way yartay qof waliba wuxuu isu haystaa inuu salaada ku yahay baxar oo aan salaada cidina u sheegi karin wax walba oo salaada ka mid ah inuu yaqaano balse marka wax yar oo aan wixii caantiirayda caadiga ahayd ka yaro leexsani haddii ay dhacdo dadkii waxa weeye wuxuu doonuu samaynaya qof waliba ay la noqoto uun odhan maayo maalintan way seegtaye haddaba aan salaadii barto balse sidaasuu ku wadayaa maalin kaleu qalad kala dhacaya waa la isweydiinayaa mararka qaarkoodna waaba lagu murmaya haddii ay dhacdo sidii aynu sheegnay waxay culimmadu yidhaahdeen qofkaasu laba arrimood baa u bannaan inuu noqdo oo imaamkii la sujuudo sujuuda sahwigii aanu warba ka hayn ilain raacab waa laynayhi nebigu calayhi salaatu wasalaam inamaa jucila alimaamu liyu'tama bih faidaa kabara fakabiruu waidaa rakaca farkacuu waidaa sajada fasjuduu ilaa aakhiri alxadiid waidaa sallama fasallimuu nebigu wuxuu yihi calayhi afdalu asalaatu wasalaam imaamka waxaa looga dhigay imaam in lagu daydo oo la raaco intaa salaada uu tukinayo in la raaco hadduu allahu akbar yidhaahdo dheha markuu rukuuca markuu ka tooso markuu sujuuda markuu salaamo naqsadana salaamo naqsada xataa hadduu qaldamo oo qaladkii uu sameeyey subxaana allah la yidhaahdo oo uu joojin waayo ama dumarkii ay gabadhi tukinayso oo ay bowdadooda garaacaan oo ay joojin weydo maxay tahay xadiidkaasi muxuu ina barayaa waa la raacayaa inagoo arkayna inuu qaldan yahay laga goosan maayo waa la raacayaa waayahay sidaa markay tahay culimmadii waxay leeyihiin waad noqonaysaa oo waad la sujuudaysaa qaladkaa dhacay ama ogow ama ha ogaanin ama faham ama ha fahmin qolona waxay yidhahdeen culimmada waad wadanaysaa marka dambe ayaad sujuud samaynaysaa imaam الnawowi raximah اllah iyo culimo kale oo badan waxay yidhaahdeen ajmaca kulu man naxfadu canhu min ahli اlcilmi calى dalik
waxa ahlul cilmi aanu garanayna ee cilmiga laga xafiday oo dhami waxay isku raacsan yihiin imaamka in la raacayo qofkii ka goosta ee imaamka raaci waayana salaadiisi way buraysaa sidaas way yiraahdeen culimadu waa haddii ay sujuudaasu tahay qabla salaam hadday bacda salaam tahay waxa weeye culimadu way isku khilaafeen sidaynu sheegnay qolo waxay yiraahdeen wuu iska dhamaysanaya oo noqon maayo ma raacayo imaamkii mar hadduu istaagay salaadiisi wuu iska wadanaya waayo sujuudaas aanu joogin qaladkii dhacay aanu joogin sahwigeeda laguma laha culimadana waxa ka mid ah haddii ay bacdiya tahay ibnu Uthaymiin ayaa ka mid ah raximahullah haddii aan salaadii ka soo daaho oo aan imaamkii ku xidho iyadoo ragcadihii qaari dhaafeen مثلا وان سو سعودي وصلاة جهرية ومثلا عشاء ركعتي هور قراءة دي وان مقلي انتن سو سعودي ركعتي لباد قراءة دي وان مقلي انتن سو سعودي وحن سو قلي مسجد كتي صدحات مركا انيغا ايغا مقل دانا inay laba ay dhaafeen imaamkii aan la tukanayay ayaa sahwiyay halkuu afartii markuu dhamaystay in anigu laba la tukaday ayuu mid shanaad u kacay cidina ma isixin balse aniga iga maqaldana arintaas rakcadda imaamka uga dhacday sahwiga ee dheeraadka ah ee shanta ah miyaan tirsanayaa mise ma tirsanaya macnihii ma laba kaluun baan tukanayaa mise tii imaamka uu ku daray anna waan ku darayaayo shan baan ka dhigayaa ila waataynu nidhi markii hore u soo sheegnay imaamku wuxuu sameeyo waa la samaynayaa bal markan waxa weeye arrin cad oo bayaan ah ayaan arkayaa miyaan tirsanayaa mise ma tirsanaya culimadu way isku khilaafeen waxay yiraahdeen qolo waa tirsanaysaa qolona tirsan maysid labada culimana waxa raajix ah waxa xoog badan labadooda ra'yi kuwa yiri xabadaas adiga kuma tirsana macnihii mid shanaad ku dari maysid waayo imaamka waxay uga dhacday sahwi isagu waa macduur macnihii wuxuu haystaa cudurdaar sharci ah adiga laakiin haddaad ku darto oo shan ka dhigto qof uu kas iyo cilmi aad leedahay aqoon aad leedahay inay ogaansho aad og tahay baan leeyahay inay tii shanaad tahay ku dari maysid sidaas aanay culimadu u badan yihiin qofkii goor dambe salaada ku soo biiray ee imaamkii la tukaday imaamkii buu la dhamaystay markan istaagay ee aan anigu salaadii wixii iga tagay aan dhamaystirayo ayaan sahwiyay maxaan samaynayaa sidii qof kelidii tukanaya ilaa markanaad imaamkii markuu salaamo naqsado adigu fardi baa tahay salaad munfarida tukanaysa sidaas darteed haddii uu sujuudo sahwigaagu ahaa mid tasliimta ka horeeyana waad ka horeysiinaysa oo aad macnihii nuqsaan iyo shaki ay kaa galeen haddii ay ziyaado tahayna waad ka dambaysiinaysaa sidii qof fardi ah unbaad u dhaqmaysaa ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga yeelo kuwii salaada adkaysta kuwii salaada ku dadaala kuwii salaada cilmigeeda kororsada kuwii ilaahay subxaanahu wa tacaala salaada ay tukanayaan uu naxariistiisa jannooyinka ku geliyo wallaahu aclam wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh